Da, o de să scrie cea de un om. Eșan, gabi balu duba ya telefon kan. Amel Ahmed Sirmaake iyo qaybta ugaadinka ayaa la yiraahaa. Yaale daayadii iyo looga jawaabaya. Nin hadduu ku weyn yahay asuu dabanna soo gaaro. Gasta timaha geylaanta iyo gucumaha isdhaafa. Shaaribadu guduuti iyo garku geeda mariyay. Tusbax iyo kitaab waa inuu garab galeeyay. Waa inuu garqaataa hadii lagu gorfeeyay. Guubaabadii beenta iyo goodigii iyo faanka hadalladana soo gaaray baan soo gadaal celin ugaadeenka ii soo gabyay iyo gaalka ma ooyaane inaan godob islaameed galaan ila gudboonayn aadan iyo gamaasi iyo bahgari duqina gaarsiiyey hawiyaha galbeed iyo jigjiga adari gaarsiiyey gadabiirsay iyo reer isaar diri dhabo u geeyey naxamadow haddaad tahay nin goba ama amiir gaara gurbad adag haddaad haysatay iyo gaas dabliya ciida amaad guudka irir aad tihi iyo niman gurgaataada gabramaaran iyo xaylahan gacal ma moodeen dab nimaan ka dhalan gaalka waa inuu galiinaayo kirishtiga inaad hoos gashaa kugu gar weeyaane nasabkaadu waa gadan yahay waadna garanayn ee girma iyo gidhaaniyo markaad gaalada u guurtay goday iyo jigjiga maalintaad gibir ku dhiibaysay gobonimo u dirir buu ahaa gaanka reer iriri calankaa shangeeska ah raggii goobay baa nahay ina gabayro gaashaandhigii golaha loo doortay aadan baa garsoor looga dhigay garabyadeennii garac iyo gun kuma sheegi karo nimaan isgeynaaye adoo gabar u keentaya maxaa gabayga kuu gaari inaad irir la goolaaftantaa waa garaad yari gurigaas afweyn iyo intii ximan gadaalkeeda geedaha higlooliya intii barod ku soo jeeda geyigaas raggii joogi jiray galow u dhiilay gudub bay u toogteen kuwii goobta soo galay ragna galaalabtaasuu rabaa gabi dhaclayntaasi nin walbaa hubkii uu gatuun soo gardaadsaday reerihiina way kala go-een labada geesood gugundhabe gurgaatiya hawiya guudka irirkoo dhan guutada u deejeena iyo gunudda sheeqaala gidir iyo anay ila dhasheen gaanka reer sacadi nin hiraab ku goodinahaya oo gaamuraan ahaye waxaa iga gadaaleeya waa niman gurgaataahe matabaan garoo riyo haddaad garijir sheegaysid garasiya culeejeen tulkay gebiga soo dhaafi ayagoo hubkii gacanta iyo geesinimo haysta gaadada habeenkii hurdada guura bahalleeya waa garabyo caydiid raggaan soo gadaal celin gugac kugu hilaaciyo intaan geyra kugu dacsan oy gooru goortay arrada maad iskaga guur ee geedaha welwelo maalintay gogashu noo taallay oon ceelka labadiisa gees gurub ku dheelaynay gumcalli iyo dahgari maalintaan gowrac ugu jiidnay garoor weyne wataan tagniya dhagaxi gaaroodi golcasihiina adinkoo wata iyo gabanki boolowba adna gabar lagaa waadad oo lagu gawaan racshay galka dhoobo weyn iyo markii harac lagu geeyey wataad ganfiga soo lusheen gunuddu weyneyd abidkood berbera maysan gelin gun iyo daaroode af bakaylihii aad gashiyo odayadaad gaartay waad gara maraysay runtaa lagu garwaaqsiin dhaantada garbaha loo luliyo geerish ma ogey ma ooyaan ugaadeenku guul muusan helin maalin gelinkeedi abidkood berbera maysan gelin gun iyo daaroode dubka reer isaaq yuunus iyo gaanka dhamal aadan nimankii gahay riya fadhiyey garowyadaas xaaran guutooyinkii habar jeclaa gaasa soo bixin waa tii duqi uu ka go-ay guriga nuugaale webigaas ganaaniyo markii goobo lagu dhaafshay wataad baqlaha gowracdeen sidii gisaarkii geelaad xaddeen maalintii gaalku kuu celiyey inaad guul ka dhigataana waa kuu garaalli-ii gaashaanqaadyadii reer isaan geesigii cumarba cabdigahirba watuu in badan geela saanyaday watuu gacnaha buuxsan jiray maalin gelinkeedii cali dhuux gabyaagii hartida gocoshadii gaartay inay nimanku kaa guul heleen gabay ku soo sheegi gubaa laga helaa maalintaad gorofta qaadeen afartaa guddoonka iyo weglada sidaan u soo goobay niman gabayga gaadgaada oo gaasiraa jira ayagoon godkii iyo shidkii weliba gaarsiinin oo gabi dhacleeyey ay runtii garab mareeyaane nimankii gargaaraha ka yimid xamar gadaashiisa ina cali raggu garabsadoo dhala ku soo guuray garanti iyo sarwaalaha raggii loo gashaa lumay soo gudbayda soo gala markii laysku gacan sayray gubadley sargaalkii wuxuu geystay waad garane ganatada bahgari oo midgaha goodirka u celisa gaboodaale awliyaanka iyo tolomago gaala guduudda habar celida iyo nimanka gaagaaban gawsadheerihii reer warfaa aa ku go-ay goobta
hubka ruuska laga soo galay iyo gacan dambeedeenna baabuurta gaashaaban iyo gumaca maadhinka shilka gaari loo saartay iyo hoobiyaha gaaban sabanki iyo garneylkii ku dhacay nabad ku geysaasi ilmihii guraysnaa madfaca firirtadii gaartay ama odayga xuushaa ah oo galowga laalaatay galayuuska qaylada hablaha gaari kari waayey kuwa webiga lagu sii goro daadkuu wada gaaray maydkii gaboodna dhammaan gebi ahaantiinna ninkii soo gamaday baan la helin gaali iyo islaane karfan iyo gud bay gelin jireen mayd hadduu go-e markuu guuto soo wada shirtay iyo gunud qabiil waayey gorgorku iyo galluunku iyo tukuhu way gawinayeeni wataan guyaal badan la degin guri caddoo doogtay haddaan webiga goysiiyo oon gees walba u leexdo dhacdo kalena waan garan hayaa gugi hilaac weyne gugundhabe galbeed buu jiraa harar gadaashiisa koonfurkaasna wuu kala go-een labada geesoodi goday kama sokayseen hadday gacan ku saaraane rag yar baa ku soo gaaray iyo gaanka ii tuga goobta yuusuf nuur faqay haddaad geerida u doortay geeldoonku goortuu ku go-ay soo ma garanaysid reer muumin gaas lagama helo gaada ma ooyaane gawsoole iyo reer gadiid yaa u garabeeshin gorgor baa gilgilay geedihii gombarto weynaaye dusha webiga goofaha kor iyo dhagaxa gaal weyne geesaha washaaquu maraa geela ii tuge gaaf iyo gaduud buu lahaa geelab harag weyne ama geel jilec gaaban oo naasa gulufyaale geyiga oo dhan baa laga yaqaan geelakaana ahay gidaarahay ka fiirshaan kuwii goomanaan jiray gafuurtuurka wuu wada qabaa gebi ogaadeeni muslin uma gargaaraan haddaan dhiiggu goboolayni guluf iyo hunguri waa mid aad ugu gabowdeeni geel kama tagteen waafatoon garab la naafayni raggii loo gardaadiyey markuu gees walba u jiiray sanka iyo gafuurkay rasaas uga garaaceen gugundhabuhu guulaysay oo wuu gargaarsaday biladgeesii bay wada xirteen gebi ahaantooda qosoo labada gawsgaaraya angiigta ku hayaaye gacansaarna wuu dirahayaa nabad geliinkeedii dabaylaha gu-eed iyo xaraa geyra ii yimide hatuf iyo galeyraan ku kace gelin dhaxaadkii xidigaha galgaal iyo haddaan saxaladii goobay gaadgaadka moog iyo bahala waa gabowsaday gasam lacaga geel iyo fardiyo guluf la hanseeyey gabdho iyo haween badan hadday gabaro soo dhiibin geediga kuwada maanta waad gacan sarraysaane kuwa diinta gaasirinaya iyo gaalla socodkooda ama webiga gooshgooshayo dumarka gaadgaadi gablihii iyo cayaaraha kuwaas geliya moobeelka iyo kuwa lasoo gadanhayo gebiga meeraysan gadigii ogaadeen garbaha giirka laga fuuliyo xidigiisu waa gaaban yahay geyrka ii baxay